Culaysad xoogan ayaa soo wajahay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan suuqa weyn ee Sinka Dheer, halkaas oo si joogto ah loo keeno xoolaha loo yaqaan geela. Ganacsatada ayaa la sheegay in maalinkii toddobaad ay la kulmayeen cagajugleen uga imaanaysa qaar ka mid ah booliska Soomaaliyeed, kuwaasoo sheegay in ay calaaneefkiiba uga baahan yihiin lacag dhan $4 oo dollarka Mareykanka ah. Lacagtaas ayaa lagu sheegay inay tahay lacag lagu hubinayo caafimaadka neefka geela ah ee halkaasi ku sugan. Qaar ka mid ah ganacsatada oo la soo xiriiray telefishinka Shabeelle waxay sheegeen in lacagtan aysan awoodin isla markaana aysan bixin karin, iyagoo maamulka gobolka Banaadir iyo taliska booliiskana ugu baaqay inay soo farageliyaan xaaladda cakiran ee ka taagan suuqa Sinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in ciidamadan ku labisan diriiska booliiska Soomaaliyeed ay la socdaan shakhsiyaad sheegay inay barteen caafimaadka isla markaana ay hubinayaan neefka geela ah caafimaadkiisa markay hubiyaan kadib laga rabo lacag dhan $4 oo dollarka Mareykanka ah. Waxaa ka jira maanta wax oo fara badan dhibaato ka jirto oo la dableeya oo ciidana ayaa nagu habsaday oo maaragtaa noo diiday habsami socodka ganacsiga iyo dhaqdhaqaaq oo ummadii dhibaato iyo barbaleen ku haya ma fahanti. Waan gartay qoladaasi maxay yihiin marka? Iyo qoladaasi hadda bilow nagu maano shantidii loo yimideenayna gabagabeeyeen waxay na gaarsiiyeen ilaa iyo tobanka galabnimayna gaarsiiyeen iyagoo gabagabo iyo nagu haayo iyo maxaan ku yiraahdaa lacagaa layna ka rabaa haddaan wareysano dhanna maxaatiina waxay lagu yiraahdeen anagu aan nahay ola kambaniya ay dhowr ah lacag doona ayaa nahay dhaheen. Lacagta marka lacagtu ay rabaan imisay gaaraysaa cadad ahaan? Walaada waxay nagu keegeen lacagta neefkii inay $4 ka rabaan. Calaa neefkii waa $4, $4 maxaa neefka loogu qabanayaa marka? Taa isku haysanaba waxay tahay moogtaha sideedaba anagu moogtahay dad oo weligood dowlad ku nool ahoo cashuur bixiyaal aan nahay marka maadaama aan sidaan nahay qaabka ay u socdaan iyo sistemka la arki jiray way kala duwan yihiin ma fahantay? Waan gartay. Waxaan ku dhannay warmida uu haddaad faydhowr tahay faydhowr waxa weeye caafimaad waayo caafimaad kula maadooyinka la barkamidda ugu qaanishanee ka mid taha caafimaad goro lagu jirinaayo oo goro lagu wadana weligeyna ma arag maanaan arage haye niyo balqoraga ay waxa intaad u kaadisid waxaad yeelaysaa hadda qaabku sida uu yahay aan isla fahanno annagu faydhowr waxaan u naqaanaa inuu waxyaabaha dareeraha adiya la yidhaahdo howlaha bulaacadaha waxyaabaha adiya la dirtidaho oo shaqdaha oo dhibaatooyinka ummadda ka dhacsaan horta ku ogey haye annaguna hadda waxaan joognaa suuq goob ganacsi ayaan joognaa waxaan kala gedayna waa xoolo nafley ah haddii aad ayada lafteeda la baarayana hadda anagu baaritaan maba diidanina laakiin serviceka wax lagu baaraayo suuqa Sinka Dheer waxaa ka jira qalalaaso weyn oo dadkii dunida dhexdooda ah dadkii dunidaba waa la qabsaday waa qafaalan yihiin waa la hortaagan yahay furyana la hortaagan yahay qalalaaso muxuu yahay bal ii sii faahfaahi waxaa ka jira niman sheeganaay oo faydhowr ay tahay dadkii intay soo dhex galeen shaqadiina hor istaageen jeeri cashuurta laga dhiibayna hor istaageen oo lama dhaqaajinay neef lama gadaay wax geli kartina mar ay taagan yihiin waxay noo sheegeen waay ka soconayna dhaheen xaydhowr aan ahay faydhowr aan ahay waa saasaan ka soconayna dhaheen sida ay sheegeen anaga waxayna dhaheen geela baaris ma karaho $4 ka rabnaana dhaheen neefkii $4 oo dollar ee $4 ayaa ugu arku qabanaya laakiin $4 ka rabna la fayda dhaheen. Muqaal ay Shabeelle heshay waxay muujinayaa rag diriiska ciidamada booliiska ku labisan oo suuqa dhex wareegaya, ma raggaas baa ragga le fayadhowr baan ka soconaa? Ragga gudaha wareegaya waay ragga oo dhamaska dariiska ad aragtay ku labisan fayadhowr ka rabnaa waa gawin gashna mana wax la dhaqaajinayna marka wax cadday ma ah sida boono ama ID card ama aqoonsi ay wataan ma jiraan oo idin tuseen annaga sheegama karno qoloodi iyo qoryoodan u jeednaa waxay wataan ma sheegi karo laakiin dar hataad inay soo gashteen dar milishiyada ay wataan aan arag u jeednaa laakiin waxay wataan annaga ma sheegi karno. Khadar Cabdiraxiin Ibraahim, Shabeelle TV.
abka dahabalas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada